بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وناكسن دا وديال ويالنا ودلنا سعودسين يورركي وقدن بي ياريمها الصماليا يا عالمكا قدبدا آد ودن كاتيفي قد ودن تان نوحا كاميرا إسرائيل أو غانتاليه لغو سوري دي كلا كلن تي لابجو قود أو لما فلانا كينيا ايرويز أو ور رسمي اه أو سيابا كلا دوان أوفا سيرميا كسو سارتي دولي ماديال لشاقي إن اي كاب بلابي سهر جيسا ariimaha isleh oo ku saabsan ergeega ay Soomaaliya diiday ee midowga Afrika arin ka dhiman xirfada iyo qorshaha ciidamada amaanka oo keenta amaan darida Muqdisho iyo meelo kale war cusub oo saameenaya AMISOM iyo dawladda Federaalka oo ka soo baxay golaha amaanka ee midowga Afrika codsi loo diiday iyo qofku kaliyi ayuu dukan kara salaada ciida Sheikh Cabdirashiid oo faahfaahiyay qorshaha ciida ee maanta qodobadaasi qodobada kale ayaa wadanka TV ku daawan doontaan taariikhdu waxay ku beegantahay 13ka bisha sanad 2021 ka iminkana u diyaar garoobay qodobada warka soo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna markii hore lacagta Israa'il ee sheekalka ayaa qiimo ahaan hoos u dhacday 1.4% markii lagu sarifayo dollarka kadib markii uu hanaanka daafacirka ee qubada birta ahi oo wada qaban waayay gantaalo ay roob uga dhigeen kooxaha xurriyad oo dirirka ah ee falastiiniinta la haysto heerka sarifka ayaa fiidkii shalay toola ku xirmay 3.92 balse waxa uu ka soo dhacay 3.52 oo uu subaxii joogay taasoo ah heerkii ugu hooseeyay ee uu gaaro muddo hanaanka loo yaqaan Iron Dome ee daafacirka ah ayaa waxa soo dhaafay dhowr gantaal oo ku habsaday xaafada ka tirsan caasimadda Tel Aviv ee Yehuda taasoo xitaa keentay in la hakiyo duulimaadyadii rayidka ahaa gantaalaha ka soo dhacay Gaza daraadood sida ay faafisay Anadolu xiisadan ayaa ka kacday asalkii xaafada Sheikh Jarrah ee bariga Qudus oo ay ka socotay ilaa todobaadkii tagay kadib markii ay maxkamad yahuudeed xukuntay in guryaha laga saaro dad falastiini ah kadibna la dejiyo dad yahuud ah duqeymaha Israa'il ee marinka Gaza oo ah meel go'doonsan ayaa waxa ku dhintay dad ka badan 300 halka ay 200 ku dhaawacmeen sida ka soo baxday wasaaradda caafimaadka suldada Falastiin Israa'il waxay qiratay laba haween ah oo dhintay iyo 26 dhaawac ah waa hagaagay minkana shirkadda calansiiraha Kenya ee Kenya Airways ayaa war rasmi ah ka soo saartay warar sheegayay in duulimaadyo toos ah ay ka bilaabayso magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maamulka Soomaaliland Kenya ayaa qoraal kooban oo ay Twitter-keeda rasmiga ah ku faafisay waxa ay meesha uga saartay inuu jiro wax qorshe ah oo ay dhawaantan ku bilaabayso wax duulimaad ah oo Hargeysa ku xiraya Nairobi waxaan jeclaan lahayn inaan sharaxno in aynaan lahayn wax duulimaadyo ah oo u dhaxaya Nairobi Kenya iyo Hargeysa Soomaaliland waqti haadirkan ayay soo qoreen qorshayaashani haatan sugitaan ayay ku jiraan oo waa madlayhiin iyaga oo xayiran oo golaansho ayaa la daba dhigay war diblomaasiyad ahaan loo weereeyay oo aan lagu xusin cida ruqsadda laga sugayo Kenya Airways ayaa sidaan oo kale qoraalkeeda ku xusin inay Soomaaliland dal u aragto iyo inuu yahay maamul ka tirsan nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya toona walo marka qoraalka sare la eego ay caasimadaha labada dhinac ay kala raaciyeen Kenya iyo Somaliland warkan ayaa ku soo beegmaya jeer ay hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee KCC shalay ay ku dhawaaqday inay Kenya gabi ahaanba hakisay duulimaadyadii tagayay amaba ka imaanayay dalka Soomaaliya guud ahaan muddo 3 bilood ah markii laga reebo kuwa gargaarka iyo qaramada midoobay waa hagaag dhanka kale tan dawladda Soomaaliya ayaa ku gacan saartay inay aqbasho ergiga gaarka ah ee umidowga Afrika u soo magacaabay si uu u dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya sida uu qoray wargeyska Daily Nation oo soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Soomaaliya ayaa sheegtay in geega cusub John Maha oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana oo xiriir dhow la leeyahay Kenya waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad u dirtay gudoomiyaha midowga Afrika Musa Faki Mohamed taasoo ay ugu wargelisay in ay dawladda Soomaaliya aysan ku taageeri doonin Masar Mahama doorkiisa cusub sida ay qoreen wargeysa uu ka mid yahay Daily Nation oo ka soo baxa Kenya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo wargeyska uu soo xigtay ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Ghana
Kenya oo gacan saar la leeyahay madaxda Kenya isagoo aan cayimin nooca uu yahay xiriirkaasi arintaasi oo kaliya ayuu sheegay in Masar Mahama oo aan lagu kalsoonaan kirin xal cadaaladeed ku dhisan uu san keenay kirin madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ayaa weydiinay arintan warqada iyo waliba in ay xaqiiqad tahay balse waa ay ka gaabsadeen noomana suuragalin in aanu helno wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la sheegay in warqadani ay iyadu ka soo baxday maalintii sabtida ahayd ay hoggaanka midowga Afrika u soo magacaabeen Muhammad inuu noqdo ergigooda ugu sareeya dhinaca arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya si uu ugu qaabilsanaado xal u helida xasaradaha diblomaasiyad ee labada dal ee dariska ah qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyay go'aanka soo xulashada maaha waxana mowqifkooda lagu cadeeyay bayaan ahadii ka soo baxay Stephen Duracha oo ah afhayeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres Soomaaliya ayaa isbuucii la soo dhaafay ku dhawaaqday in ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya kaasoo ay jartay dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay dawladda Qatar ayaa door weyn ku lahayd dhexdhexaadinta labada wadan iyo soo afjarida xisada Masar Mahama waxa uu waddanka gaana xukumayay intii u dhaxaysay sanadihii 2012 ilaa 2017 waxa uu dhashay 29 bishii November ee sanadkii 1988 da'diisuna waa 62 sano jir koor inta uusan madaxweyne noqonin waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta kadibna waxa uu noqday madaxweyne ku xigeenka Gaana xilka madaxweynaha waxa uu qabtay kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ka horeeyay isaga John Evans oo dhintay bishii July ee sanadkii 2012 isagana waxa xilka lagala wareegay sanadkii 2017 Masar Mahama waxa uu shaqooyinka xirfadda ah markii ugu horeysay ku bilaabay macallinimo waxa uuna ardayda bari jiray maadada taariikhda waddanka Ghana waxa uu ka tagay sanadkii 1980 sanadkii 1988 ayuu shahaadada aqoonta cilmi nafsiga ka qaatay jaamacad ku taala magaalada Moscow ee dalka Ruushka markii uu ku laabtay dalkiisa waxa uu markii ugu horeysay ka shaqo bilaabay safaaradda Japan sanadkii 1996 ayay loo doortay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka waddanka Ghana sidaasna waxa ku bilaawday waayadiisa siyaasadda sanadkii 2016 isagoo marka la damacsan in loo doorto xilka madaxweynaha ayaa looga guuleystay doorashada waxaana haddana looga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020 ka dhacday Ghana 1988 waxa uu ka cararay Ghana waxa uuna tagay dalka Nigeria kadib markii uu afgambi sameeyay Jerry Rowling 1989 ilaa 1995 waxa uu ka shaqeynayay xafiiska warfaafinta ee safaaradda Japan ay ku leedahay Ghana 1996 waxa loo doortay xildhibaannimada baarlamaanka Ghana isagoo matalayay deegaan baarlameedka lagu magacaabo Poli Bumpa ee gobolka waqooyiga dalkaasi 1998 bishii November waxa loo magacaabay wasiirka warfaafinta 2000 waxaa dib loogu doortay kursiga xildhibaanka Poli Bumpa oo loo igmaday 4 sano kale 2010 bishii January waxaa xilka wasiirka warfaafinta kala wareegay Felix Owusu 2003 ilaa 2008 waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaan goboleedka Pan Africa waxa uuna gudoomiye ka ahaa ururkaasi ee ay ku bohoobeen dalalka galbeedka Afrika 2004 waxaa mar saddexaad loo doortay kursiga xildhibaannimo ee Poli Bumpa ku matalaya baarlamaanka 2008 waxaa loo xushay in uu madaxweyne ku xigeen uu noqdo John Evans oo u tartamay doorashada madaxweynaha oo dhacaysay bishii December 2009kii 3 January John Alteza ayaa lagu dhawaaqay inuu noqdo madaxweynaha Ghana 2009kii January 9kii John Mahama waxaa loo dhaariyay madaxweyne ku xigeenka Ghana 2011kii waxaa mar kale la xaqiijiyay inuu madaxweyne ku xigeen uu noqonayo John Evans Alta oo doorashada madaxweynaha u tartamayay markii labaad 2012kii waxaa geeriyooday madaxweyne John Altas oo ku dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Accra Mahama ayaa durbadiiba loo dhaariyay madaxweynaha cusub ee Ghana 2012kii xisbiga talada hayay ee NDC ayaa ku taageeray inuu xilka madaxweynaha ugu tartamo doorashadii dhacaysay dabayaaqadii 2012kii 2012kii 7 December waxuu xilka madaxweynaha kula tartamay Nana Akuta oo ka socday xisbiga cusub ee magaciisa loo soo gaabiyo NBB 2012kii waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay xilka madaxweynaha kadib markii uu helay 1000 boqolkiiba
كميدا عددكي لا تريي نانا وحا اوهيلي افرتان يا دودوبو كميدا عددكي ايانا لا تريي لابدو كوني افريي طبانكي وحا لو دورتي قدوميها اورولكا دقالاها قلبيتكا افريكا لابدو كوني يشان يا طبانكي ايانا وحا لغو حكومي طبانسان او حابسي اكدي ماركي لاغوهيلي انو قرشين يي انو ديلو مهاما وقدام بين لابدو كوني يكوي لبا تنكي مي وحا لو مغا عبي ارقي غاركا ميدوغو افريكا وغابلسان صماليا سي او غعان او غيستو حالو هيلي دا دورشادا hannaankeeda lagu murmay waata dhanka kale tana ciidanka aqoonta u leh sugidda amaanku waxa ay leeyihiin qorshe ay uga hortagaan amaba ay ku yareeyaan dambiyada masuugaan oo kaliya in markuu dambigu dhaco ay baaraan waxa ay saadaaliyaan waxyaabaha dambiyada keeni kara waxa ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo kooxaha dambiyada lagu tuhmayo markii dambi dhacay baarayaan mala awal wax kuma saleeyaan maddegdegaan فرصد اوغاما ديكتان ان قف اما با كوح سياسد اما با واحكالي اي كده حيان اي دوشا اوغا توران وحاجرتي انسان ادا كهور داد لوقاب تاي دنبي ديل اه وحالا ايشيغي ان بوليسكي مامول قبليتك وحكده عين لغاوايي قف سيحر فضلي اووري سنكرا ايدي سنياشا توبر غارا ان لهلا ومهيم اقون يهانو بوليسك اه جامعا دها ودنكا هدي اي جيران داد تاقاسوس اولي نوع دنبيغا يوليبا لطاليال عربيسان ايا ايسوغو تاقا دنبيادا باسان قلب وحلاغو اوغادو يا ان لهلو حابداقان الالين ايا سيدا دنبي بارياشو اي او اباريان دنبيغا بارستيسا يا سيدي وارباهين تا اولاها ليان ومهيم دنبي باريستا قبائلكو واقابان تهي ليبكي اياغا كوردعا داقيقات قولهيدا اي دوشا كساران هرهبل تان دولدو سيدا سيما اها من اها اني نقطو واتاي دنكا كالي تنا عيدا مدى نباد الالين تا سوماليا اي امي سوم ايا مدى كردين لو سمييي كو يصدنكا بيشا ديسمبر اي سانتكا لبادو balaan fasalka doorashada lagu gala jiro go'aankan ayaa waxa shalay gaaray gudiga golaha amaanka midowga Afrika oo ka kooban 15 dal kuwaas oo si guud isugu raacay in la kordhiyo sharciyada AMISOM kadib kulan ay shalay yeesheen dalalka ku jira golaha amaanka AU da oo ah hay'adda ubucda oo ah go'aamada siyaasadeed iyo kuwa amaan ee AU da ayaa haatan kala ah Kenya, Djibouti, Ethiopia, Egypt, Nigeria, Algeria, Benin, Burundi, Cameroon, Lesotho, Malawi, Mozambique iyo waliba Senegal. Go'aankan ayaa loo sii gudbin doona golaha amaanka ee qaramada midoobay kaasoo deeto sharciyada AMISOM u codeyn doona dabayaaqada bishan aynu ku jirno. Ugu dambeyna maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga oo aad ugu weyn قود أهان مسلمين تا عالم كا اي سومي بيشا رمضان كا شيخ عبدالرشيد محمد آذان درور او كميدا امام يدا اقوى وين مقالة دا كونتباك ايا ورباهين تا اقوى رمي وحاونا يري نصيب درو قرشا مدايسان او اينا اي دالو سوغو يما دولو ودتو كذو ساي اهان جرتي مدعي دونتو عشان ظروف تصعتو عابقا اي كوفيك سغالي طبانكا ان هي ادى عفمات كاي سودن qorshaha soo saartay waxa uu ahaa nidaamka in 8 qof ka badan ina banaanka isugu iman karin marka taas u baahan qabanayso ahaa cod siyaasi waa u dhacay ramadaanka ka hor ee anay kaliyeen ma aha xitaa kaniisadaha cod siyaasi way gudbisteen oo diimaha odhan in xogaha ogolaansho gooni ah la siiyo een dadka diimaha iyo fasaxayada diimaha iyo munaasabooyinka diimaha waaweyn marka laakiin nasiib darro lama ogolaanin codsigaasi hadba dhurufta say tahay ay diintu sheegaysaa maxay leelaa yukallifullahu nafsan illa wusaha sida ilaahay uu quraanka ku leeyahay ilaahay naf waxayna awoodin ma saaro marka waa la soconayna hadba say tahay marka guriga lagu tukanaya hadba qofka intu awoodo xitaa hadii uu qofka ka fursan waayo inuu tukado kaliis waa tukanaya sidoo tukanaya qof ida waxa loo tukanaya sida caadiga ah masjidka sida loogu tukado waa laba rakacadood aan aadaan iyo iqaama toona lahayn sunnaana oo salaad oo yaani sunnaa kama horeeso kamana dambeyso takbiiraad kun baa ka horeeso marka rakacada koowaad Allahu Akbar to hore takbiirada ihraam todoba jeer ayu Allahu Akbar leeyahay faatixada koore faatixadu akhriya caadi iyo suurad gaaban inta Ilaahay uu qoro rakacada saas uu ku dhameeyay rakacada labaadna in faatixada intuusan akhriinin ayu shan jeer wuxuu leeyahay Allahu Akbar
marka saasoo ku dhameynaya intaasoo ku dhamaatay khudbadana way ka dhacaysaa haduu kaliisi yahay ama qof uu khudbayaa hadayna haysanayn oo koox yar yihiin